warbixin ayaanu idinka haynaa ismaaciil cabdikariin oo ah askari ka tirsan guutada tobnaad ee ciidamada xoogga dalka. warbixintaas waxay noo eegaysaa wariye ibtisaam sultaan. ismaaciil cabdi xasan waa askari ka tirsan qaybta 43aad guutada tobnaad ururka kontanaad hurintiisa 3aad kooxdeeda 1aad unugeeda 3aad. ismaaciil ayaa ah wiil dhalinyaro ah kana mid ah ciidanka xoogga dalka soomaaliya. sidoo kale ismaaciil ayaa mar walba waxa uu hamiyaa inuu ka gaaro noloshiisa horumar dhanka waxbarashada ah, dhanka kale u taagan inuu difaaco dalkiisa marka laga soo tago xilliga uu ku guda jiro waxbarashada. halkani waa iskoolka uu wax ka barto ismaaciil cabdi xasan. ismaaciil ayaa waxaa ka muuqato farxad xilli uu ku guda jiro waxbarashada isagoona la qaadanayo casharada saaxiibadii. cabdikariin xasan, waxaan ahay ardayda fanfooga sanadkan labada kun toban iyo todobada ilaa labada kun toban iyo sideeda. aminkan waa 12 iyo barki. waxaan noo bilaaban rabaa casharadii macnaha maxay ahayd ee aan lahayn yoomiyo waxaan qaadanaa ilaa todobo maadaan qaadanaa. hadda maadada nagu soo horeyso waxaa weeye chemistry. hadda macnaha ma iyo inay macnaha noo bilaabato rabtaa iskuulku waa amir nuur. ardayda hadda galaaskan waa galaaska nagii fanfooga, waa ardaydeedii aan wax isla soo baranaynay ilaa iyo dhowr sano, ilaa birimirigii. horta ibtisaamay waxbarashadu waa lafdhabarta waxaa weeye nolosha. marka waana laba waxoo iska soo horjooda, aad bay isaga soo horjoodaan oo waa waxyaaba maaragtay lid isku ah. marka difaacana gelinka dambe ilaa hameenkii baan u qorsheeyey waxbarashadana gelinka hore ilaa duhurka ilaa iyo 12-ka ha ayaan u qorsheeyey. marka wixii maaragtay waxbarashadii 6 saac baan u soo koobaa. sidoo kale difaaca waxbaan ku qoraa oo ku akhriyaan ku diyaariyaa marar badan oo maaragtay wardiyaha aan lahayn. marka sidaasay igu qorsheysan tahay. dhanka kale ismaaciil ayaa waxa uu ku guda jiraa shaqadiisa askarinimo. waa kan ismaaciil cabdi xasan oo mar walba u taagan inuu difaaco dalkiisa. ismaaciil ayaa noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badan magaalada garbahaaray, sababtuna ay la yaaban yihiin sida hufnaanta leh oo ay uga go'an tahay inuu isku wado waxbarashada iyo shaqadiisa askarinimo, maadaama ay tahay laba shaqo oo aada u dhib badan. sidoo kalena ismaaciil ayaa waxa uu dowladda soomaaliya iyo saraakiisha ka sarreysa ka codsaday inta u dhiman waxbarashada in ay ka caawiyaan ilaa heer jaamacadeed. wasaaradeedu way badan yihiin, laakiin wasaaradda hadda aan ka tirsanahay wasaaradda gaashaandhigga ah, heer guuto intay isoo caawin kareen way isoo caawiyeen. waxaan marka ka codsan lahaa heer wasaaradeed, heer qayb, inay ayaguna kolley deeq waxbarasho kama marno ee wasaaraddu oo way heshaa, waxunbay ka helaan intay dhan yihiin maaqaane. waxaan rabaa markaa inay waxaan ka codsan lahaa heer qayb ilaa heer wasaaradeed in ay ayaguna inta iga dhiman ay igu caawiyaan oo guutada hadday kasoo korsato ay i fududeeyaan wixii maaragtay ayaga aan uga baahdo. intaasaan ka codsan lahaa. xidigle cabdixakiin maxamed cumar oo ah taliyaha saldhigga degmada garbahaaray ayaa ku dhiirigeliyey ismaaciil inuu sii wato waxbarashadiisa. dhanka kalena waxa uu ka codsaday dowladda federaalka ee soomaaliya in ay caawiyaan askarigan oo u taagan xilli walba inuu difaaco qaranka soomaaliya kana go'an tahay inuu sii wato waxbarashadiisa. askarigaas marka waxa uu anaga maadaama nahay ciidanka xoogga dalka oo guutadii tobnaad ee gobolka gedo ururkaas asagan uu ka mid ah urur kontanaad horintiisa 3aadna aan ku xukunay. marka waxaan uga mahadcelinaynaa inuu ahaa nin qadiyadi leh u dirirahaya dalkiisana waxbarashada iyo hami dheerna lahaa muraal iyo wax walbana u lahaa oo nin u taagan u mar walbana yahay. haddana haddii aan sii wadana uu taagan yahay u diyaar u yahay inuu dhinacna difaaci ka hayo jaamacad iyo waxa la heli karana u galo haddana waxbarashadiisa sii zaaisado annagana aan ku taakiidinayno ugu mahadcelinayno asagana uu nin hamiga asaga u hayo u yahay. waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno oo rabnaa inaan baaq u dirno unu joodino ciidamada xoogga dalka taliyaha guutada laga bilaabo ilaa qayb taliyaha qaybta 43aad banduulaha xoogga taliyaha xoogga wasiir gaashaandhigga xukuumadda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha askarigaas jaamacaddiis in laga qayb qaato oo ninkaas askariga ah halgankaas ku jiray quruxdaas iyo haybadaas leh meeshaas ciidankiisa kaga jira faylka muuqdo
inuu dalka difaacana diyaar u aan waxbarashada dhamaystaan uu diyaar u yahay. Haddii aan la kaalin oo la garab istaagin qofka hamiga leh, waxa weeye muraalkiisa dhiman hayo in ninkaas marka la qaado la muraal geliyo, jaamacaddiisa laga qayb qaato, jaamacad free ah iyo mid dal iyo dibad meesha loo heli karaan lagala qayb qaato ayaan xukuumadana ayna ka codsanaynaa usoo. Waa markii ugu horeysay uu ka soo baxo askari isku wado shaqadiisa askarinimo iyo waxbarashadiisa degmada Garbahaarey. Ibtizaam Suldaan Maxamed, Ibtizaam Fani, TV-ga caalamiga Isum News, degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.